waxa xaafada Waqooyi Bari ee magaalada Laascaan oo laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhalaanka ah dhismahan oo isii wada jira u dhagax dhigeen hay'adda DDG ee gudiga horumarinta gobolka Sool xaruntan oo ay dhulka bixisay hooyo ugaas oo Xasan Bisaas oo ka mid ah mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool waxaana faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha gudiga horumarinta gobolka Sool Professor Cabdisaaq Lafoole ismihiisa bilaabayna maanta hadduu Alla idmo dhulkan oo hadda ka hor ay xaaji ugaas ugu deeqday deegaankan iminka aynu joogno oo ah deegaan waa dhinaca Xamdi waxaa fulin doona hadduu Alla idmo oo si wada jir u fulinaya tala wadaag oo ah gudiga horumarinta deegaanka Sool lacagta qayb waxaa bixin doona dadweynaha deegaanka iyo gobolka ayaa laga doonayaa qaybta kalena waxaa bixisay SSF fulintuna waa DDG iyo tala wadaag oo ah gudigii horumarinta ee gobolka ayaa wada leh shirkadda Baryeel waxaanu u qaabilsanahay dhismaha haddii aan ka dhigo maystir doonaa muddo adigu waan kooban dhinaca kale waxaa hoolka jaamacadda Nugaal lagu qabtay kulan baaq loogu dirayo hay'adda DDG taasoo ay waxgaradkii ka soo qayb galay ay codsadeen in jaamacaddu u baahan tahay deyr ama xayndaab hay'adda DDG codsigaas ayaanu ka codsanaynaa waxaanu leenahay deyrkan loo qabta hay'adaha gobolka Turbana waxaan ku soo wareynayaa warweyn la xisaabtamaynaa mar haddaynu horumarkii bilownay hay'addii aan waxyoo qaban waynu si celinayna hay'ad lacag inagu qaato inta guri karaysata aan waxba inoo qabanin mayna yeelin hay naga maqnaato ti wax inoo qabatana taariikhdii lagu qorayna tiribu waxda aan lagu taagin waxaan leenahay waan aragtaan codkayagii hay-adda DDG waxaanu ka codsanaynaa inay jaamacadda Nugaal University gaanahaan iyo baabuurta oo ardada khatar ay ku haysay taba jaamacadda Nugaal waxay la taaba hooyadii jaamacadaha hadda laba caruurba may leedahay oo waa goolsiiyo maxaa hadilaysa maanta hadda jaamacaddii ay u baahan tahay in hay'addan aan ka codsano marka wareysa dalarta deyrkii dhismaha deyr qurux badan inayno jaamacaddiina ku samayso deyrkanna wixii bilaabaya waan soo dhaweynaynaa waana ka qayb qaadanayna hay-adda DDG ayaa barnaamijka dalab la rabaa in lagu gudbiyo ku saabsan gidaarka in la dhiso marka dalabkaas waxaan leenahay hay-adda in loo gudbiyo iyo cid kasta oo wax ka qabanaysaba hay-adda keliya maahay waa taageersanahay hay-adda waxaanu ka dalbannay in deyr lagu wareejiyo inta ka hadhay jaamacadda jaamacadda Nugaal waad ogtihiin dhulka ay ku fadhido waad ogtihiin gidaarkeeda iyo dhulku sida u dayacan yahay waxaan doonaynaa in aad codkiina ka dhiibataan gidaarka iyo dhulka jaamacaddu ku fadhido dayactir inuu u baahan yahay iyo in kale in cod loo qaado oo gacanta loo taabo waxaan doonaynaa in codkiina aad ka dhiibataan gabdhaha heblayaasha khudaarleyda caanaleyda faranjiyeero shalfisiyo khudaarta ay saartaan meel hilibka duqsigu fuulayo duqsiga lagaga kaydiyo oo muxuu ahaayay tallaayad weyn ah iyo wixii lamid in loo sameeyo arrimahaas iyo baahiyaha haddii aynu isku tashano intaa waynu gaari karnaa marka mar labaad aynu gacanta u taagno hawshaas baahi inoo taala ma tahay oo aynu u baahanahay hay-adda DDG waan idiin rajeynayaa inuu dejiya Mowlid Cali Star TV Laascaan.